assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbu aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka tartanka aqooneedka shaqsi shaqsiga ee warbaahinta City, oo hadaan oo kale aad daawataan oo aad dhegaysataan raadiyaha iyo telefishinka City. Shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah inuu waxbaro. Barnaamijkana waa mid ka mid a barnaamijyada aan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha aan wax ku barno. maanta waa uu ka duwan yahay maalmihii kale, su-aaluhuna waxa way u badan yihiin, halxanaanayaal inta badan u baahan in si maskax ah looga jawaabo. haddaba dhegaystaha ama daawadaha marka uu na soo waco, waxaan ka codsanaynaa inuu isdejiyo si jawaabtaasi uu ku helo. barnaamijkan waxaa taaba gelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Samtel, oo sanadkan iyada nasiib u yeelatay inay taabageliso. daadiyinta barnaamijka waa Shaasha. waxaadna kada socotaan ood ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan raadiyaha iyo telefishinka City. goor dhow barnaamijka ayaan gudagelaynaa saate. mar kasta, meel kasta, iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub marka la dhammays. waa maxay dhammays? dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. ma heli karaa mid? gashubo xidig 1 1 4 gees, amaba xidig 4 4 4 gees. wagaag shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel oo ay ku mahadsan tahay adeegyada ay bixiso. dhegaystaha ugu horeeya nasiibka u yeeshay. halo, asalaamu calaykum. halo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam. cumar axmed oo jooga antawadaag. cumar axmed oo jooga xaafad antawadaag. soo dhawow ramadaan kariim. sidoo kale ramadaan kariim. haye, barnaamijkan ma ka qayb gali jirtay mise waa kuwo kow? dhibmale maanta aad ku guulaysanaysa insha allah haddaad isdejiso. nambar qabso. nambar todob. nambarka toddobaad ee barnaamijka waaya raqamu sabac fi lbarnaamij. waxay ku leedahay sida soo socota. waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi idriis calayhi salaam. waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi idriis calayhi salaam. mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi idriis calayhi salaam. soddon ilbiriqsi aad haystaa. idris haaruun. nuux miya? yuusuf miya? idris haaruun yuunis. hal mar magacaaga. cumar axmed. jawaabta aad bixisay waa jawaab qalad ah. su-aashu waxay ahayd la weydiiyey dhegaystihii ugu dambeeyey, waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi idriis calayhi salaam. jawaabta su-aashaas waa idriis ibnu yariid binu mulha binu qaynaan, ana waa kuu sii wadayaa, binu yaansiin binu sayid binu aadam. idriis ibnu yariid binu muhla binu qaynaan binu yaasiin binu sayid binu aadam. halo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam. walaal magaca iyo meeshaad joogto? abuukar maxamed xuseen. abuukar maxamed xuseen, xageed nagala soo hadlaysaa? andigaag. horey barnaamijka ma uga qayb geli jirtay? maya maya. maanta kuu horeysa. nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. nambar qabso. nambar shan. nambarka shanaad, araqamu khamsa fi lbarnaamij.
الحمد لله وهكذا ازدياري يلا واحد شيخ تام مقع روحي وهو الرئيي ايه عابد الدبكة اللي سوكيديس يعيدي سيساي ترادة دبكة انو عابده مرلابات واحد شيخ تام مقع روحي وهو الرئيي ايه عابد الدبكة اللي سوكيديس يعيدي سيساي ترادة انو عابد الدبكة مرسد حاد واحد شيخ تام مقع روحي وهو الرئيي ايه عابد الدبكة اللي سوكيديس يعيدي سيساي ترادة إن وعبد ذكى صدر البرقسية يتيستا ويا جواب تسوها شاساتك بحيث تسوها جواب قرد ويا حي نقايسلي قدن بي وحال ويدي وحد شكتا مقع الروحي وقوه الرئيئي عابودة دبكة اللسو كديسة يعدي كل تلسي وحاوها قابيل قابيل أيوها وكمدها المهي نبي الله آدم عليه السلام عدة عابودة وحاوها شيدانكا سببتنا وحي أهيد وحي جري جري وحي لنا ذو قربان قربانك وحي وها انت نيف ميل لديكو أيا وحي قادي جري دب مركا إلا بقف وحي سوق بتاعن مركا قربانك أيا ودنكتين يساقي يا هابيل كدبنا هابيل قربانك يسي أيا اللقاتي وحي نحل لغاس اسكو هايين قبر لدلت قابيل إدى قرسان يسا شايدان أيا أقر حي أو كيري سببت قربانك لو قاضي وحيتا إن ولالكاء ودبك عابودي جري مركز سيداسا يدبك كو عابودي وحونا نغضي قفكي وقوه الرئي عابود دب المي استعيانا نغضي دادكي لباد الدنيا دبك عابودا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عدك عقا ممق لكرو قاد ميشا جوكتي يا مقعاقا معنا حتى عمر حافظا تودات عدك عقا كرو قاد مقعا يا ميشا جوكتو معنا حتى عمر حافظا تودات محمد حسن عمر وحافظا تودات جو وأي نمبر خمسون؟ نمبر سدحات برنامج. نمبر كسدحات إيه برنامجك؟ وأي؟ دنيا وحاقية الله هل ودن أو دمان ودمد الدنيا كما دحبنان أو أنك حير يشرع عين كاس أو كوي الله مال أن دول كنا عين غير كنا عين هذا وشيء ما جع ودن كاس مرلبات. دنيا وحا كويا لا ودن ودمادة دمان يا دنيا كويا لا كما دح بنان او ان كحير يشرع اهين كاس او كويا لا ميل ان للكنا اهين عركنا اهين هذا بشيك مقع ودن كاس مرسد حاد دنيا وحا كويا لا ودن كما دح بنان دمان ودمادة دنيا او ان كشرع يحير اهين ودن كاس وحا كويا لا مال أن دولكنا أهين إركنا أهين هذا شيء مقع ودن كاس ويكون بلابطي صدن البريخسية دي ستاع مكساي اي كولحتاي ويا هاي دغيستي غو دمبي وخا لا ويدي وخا شيكتا مغا ودان كو يالا ادونكا او ان كدوان ودمدا كاله شقي اهان اسلام ماركاسينا كو يالا ميلان اركن اهين دولكن اهين ودانكاس وخا لو يقانا اسغارديا ودانكاس وخا لو يقانا اسغارديا وحنا هذا دسميس وكسر هذا أنت وده هاي سائر كي يدلك بدحوين ولاية هاي قدومي برلمان ولاية هاي حلبان ولاية هاي علن ولاية هاي موادنين ولاية هاي هذا ضربته وأظنه فكرته ودن كاس
هلا السلام عليكم. عليكم السلام أحمد حسن أوجو عن جلاد. أحمد حسن وحافظ أنت وذاك جو صوره هو برامج كواتي خيب قال جرتي. ما بلا واحد. هاي نمبر خمسة. نمبر سال. نمبر كسرالات برنامج كواية. سؤال فضوط أيامك قرن جواب فضوط استي. واحد شيخ تاويحي أي سكو هايين نبي الله موسى عليه السلام هي نبي الله شعيب عليه السلام وشرحات كبحي واحد شيخ تاويحي أي سكو هايين نبي الله موسى عليه السلام هي نبي الله شعيب عليه السلام شرحات كبحي مرسد عاد واحد شيخ تاويحي أي سكو هايين نبي الله موسى عليه السلام هي نبي الله شعيب عليه السلام صدنا البرغسية ذا يستطاع غير بني إسرائيل أي إسبوها يبيع ها بقى نداء ها ويا الجواب تسوها شاسات كم إذا هو الجواب قلدا وقاك نقستي قدام بيي صو عيو حلويدي وحد شكتا وحي إسبوها ين نبي الله موسى عليه السلام نبي شعيب ويلي صدق إيس أي آيين وحصدق له أما صدق له نبي موسى عليه السلام ونبي نوح وقبي قبر ودلي نبي الله شعيب عليه السلام هلا السلام عليكم وعليكم السلام ولا المقع أي ما شكلته محمد صالح أحمد حافظ أنت وذا محمد صالح أحمد وحافظ أنت وذا جوا نمبر خمسة نمبر كأفراد برنامج نمبر كأفراد برنامج ك سؤال شكو حسن وديار قرو إن شاء الله وحاتك تيقوري أي قوة نوليهين أري قيل لا يدمير وحاتنا أركتي أري داقية عوز لا فديسة أو ديب على انجينيسة وحي أي صوت داغدي قيل جوان عنايا يدميرارا أو تاغن هدبا نولاها جوغا قريغا يا وعقلي بدن مرلبات وحاد تكتي قري اي قوة نوليهين اري قيل لو يد ميرو وحاد نا اركتي اري داقيا عوز لو فديدا او ديب اسو عالانجين ايسا وحي اي عنتي قيل داقيا جوان اما عنا يدوان ايو دميرارن او عليسكا راركا لتاقن هدبا نولاها اي وعقلي بدن نولاها قريغا جوغا مرسد حاد waxaa tagtay guri ay ku wada nool yihiin ari geel lo iyo dameero waxaadna aragtay ari daaqaya aws lo fadhisa oo dib u calaanjinaysa wixii ay soo daaqday geel jawaan cunaya dameero raran oo taagan hadaba noolaha guriga jooga noolaha ugu aqli badan sadan ilbirxsi aad haysta سؤال ويدي واحد هاي واحد تكتي قري أي قوة ذا نوليهين أري قيل لا يدمره
waxaadna aragtay ari daaqaya caws lo' fadhiisa oo dib u calaanjinaysa wixii ay soo daaqday geel jawaan cunaya iyo dameero raran oo taagan haddaba noolaha jooga guriga yaa ugu caqli badan horta wuxuu yidhi eri iyo lo' iyo guri ku noolaadaan oo dadka hadday xataa mooro ku nool yihiin dad guriga ku ag yaallo ayay ka tirsan yihiin su-aasha saas laguma weydiin noolaha meesha jooga yaa ugu caqli badanaa lagu dhahay adiga u tagay ayaa ugu caqli badan sababtoo ah adig noolaa tahay dameerka noola waaye geela noola waaye ariga noola waaye lo'dana noola waaye marka waxaa lagu yidhi noolaha meesha jooga yaa ugu caqli badan noolaha meesha jooga yaa ugu caqli badan adiga ayaa ugu caqli badnaa noolaha meesha joogay laakiin waad garan weysay goor dhow ayaan isoo laabanaynaa asaate samtel mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub mar kale dhammays waa maxay dhammays dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn ma heli karaa mid ka shubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4-4-4-4 gees waayahay waa ay mahadsantahay shirkadda isgaarsiinta gaygeena ee samtel oo adeegyo internet iyo ku hadal ah ula diyaara dhegeyst macaamiisheeda halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal magaca iyo meeshaad joogto aadan saciid xaafada hanti wadaag aadan shucayb hanti wadaag naga soo waxay nambar qabso nambarka tobnaad nambarka tobnaad ee barnaamijka miya aad iyo aad waayahay su-aasha ku xusan u diyaar garow isna ilaali insha allah adiga oo indhaha la ilaahay indhaha kuma tiree ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu hayay waxayna gacanta ku hayaan 4 xabo oo kiniini ah 2 ka mid ah waa sun 2 ka mid ahna waa daawo kaniinigan ma arki karaysid adiga oo ma kala fahmaysid kuwa sunta ah iyo kuwa daawada ah waxayna kugu dhaheen 2 sunta ah haddii aad wada cabto waad dhimanaysaa oo suntaas ayaa ku dilaysaa 2 daawada ah haddii aad cabtidna annaga ayaa ku dilayna laakiin haddii aad cabto 1 sun ah iyo 1 daawo ah kumana dhiman doontiid annagana waad naga badbaadaysaa haddaba maxaad samayn lahayd mar labaad adiga oo indhahala alle kuma tira indhahe ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu haya waxaana ay gacanta ku hayaan 4 xabo oo kaniini ah 2 ka mid ah waa sun 2 ka mid ahna waa daawo adigana ma arki karaysid kaniiniga kuwa sunta ah iyo kuwa daawada waxay ku dhaheen 2 sunta ah haddii aad cabto waad dhimanaysaa 2 daawada ah haddii aad wada cabtana annaga ayaa ku dilayna laakiin haddii aad cabto 1 sun ah iyo 1 daawo ah waad badbaadaysaa oo kuma dhiman doontid annagana kuma dili doono haddaba maxaad samayn lahayd mar saddexaad adiga oo indhahala alle indhaha kuma tiree ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu haya waxaana ay gacanta ku hayaan 4 xabo oo kaniini ah 2 ka mid ah sun ayay yihiin 2 ka mid ahna waa daawo adiguna ma aragtid kaniiniga waxayna kugu dhaheen haddii aad cabto 2 sunta ah waad dhimanaysaa
haddii aad labada daawada cabtana annaga ayaa ku dilaynaa. waxaan kaa rabnaa inaad cabto hal sun ah iyo hal daawo ah. haddaba maxaad samayn lahayd? soddon ilbiriqsi aad haysataa. waayahay dhegaysti ugu dambeeyey ee su-aasha la weydiiyey waxay ahayd adigoo indhaha alle indhaha kuma tiri eh ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu hayay waxayna gacanta ku hayaan afar xaba kaniini ah oo laba ka mida waa sun laba ka midana waa daawo. kaniinigaas waxay kugu dhaheen haddii labada sunta aad cabto waad dhimanaysaa, haddii labada daawada aad cabtana annagaa ku dilayna. haddaba waxaan rabnaa inaad cabto hal sun ah iyo hal daawo ah, adiguna kaniiniga ma aragtid, haddaba maxaad samayn lahayd? afarta xaba kaniiniga ayaad leedahay ii dhiib. marka ay kuu dhiibaan gacanta bidix ayaad ku qabsanaysaa afarta xaba kaniiniga ah, ma arkaysid laakiin in afartii xaba kaniiniga ay yihiin ayaad u jeedaa. xabadda koowaad ayaad gacanta labada farood ee kore ku soo qabanaysaa, kadibna gacanta midig ayaad u geynaysaa, waxaad ka goosanaysaa, ka jabsanaysaa jab, kadib jabka ayaad afka gashanaysaa. haddii uu noqdo mid sun ah iyo mid daawo ahba waxaad ka haysataa jab, jabka kale ayaad iska tuuraysaa. kadib xabad labaad ayaad soo qabanaysaa, isna waxaad ka goosanaysaa jab labaad, afka ayaad gashanaysaa. waxaa afka kuugu jirta laba jab, waxaa laga yaabaa inay noqdaan jab daawo ah iyo jab sun ah, ama waxaa laga yaabaa inay noqdaan laba jab oo sun ah, ama waxaa laga yaabaa inay noqdaan laba jab oo daawo ah. mar kasta hal xaba kaniini ah ayaa hadda afka kuugu jira, laba jabna waa tuurtay. waxaa kuu haray laba xaba kaniini ah oo laga yaabo inuu mid sun yahay midna daawo yahay ama ay isku mid yihiinba. sidii ayaad yeelaysaa afar jab ayaad marka afka gashanaysaa. afartaasi jab ogow labada sunta ah waxaad ka soo jabsatay min laba jab, marka laysku dhajiyo waa hal xabo. labada daawada ahna waxaad ka jabsatay min laba jab, marka laysku dhajiyo waa hal xabo. sidaas waxaad ku cabtay laba xabo kaniini ah, waadna ka badbaadaysaa. waa wadada keliya ee aad isku badbaadin karto adiga oo aragala hadday taasi ku qabsato. halo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam cabdullah cumar aadan oo joogaan jowlad. walaal magacayga ku celi. cabdullah cumar aadan. cabdullahi cumar aadan, number qabso. number kow. numberka koowaad waaya, su-aalaan xiraalaa ku jirta, isdiyaari. waxaa lagaa rabaa inaad 8 liter oo caano ah si isla eg aad ugu qaybiso laba qof. waxaad haysataa 3 shay oo kala ah 8 liter qaad, 5 liter qaad iyo 3 liter qaad. haddaba sidee baad ugu qaybinaysaa labadaasi qofood min 4 liter oo isla eg? waal kale oo aad haysato ma jirto. mar labaad, waxaa lagaa rabaa inaad 8 liter oo caano ah si isla eg aad ugu qaybiso laba qof. waxaadna haysataa 3 weel. weelka koowaad waa 8 liter, waxaa ku dhex jira caanaha. weelka labaad waa 5 liter, waa faaruq. weelka saddexaadna waa 3 liter, waa faaruq. waxaana la rabaa 4 iyo 4 inaad kala siiso. mar saddexaad, waxaa lagaa rabaa inaad 8 liter oo caanaha u qaybiso laba qof, mid walbana aad siiso 4 liter oo aan waxba dhignayn. waxaad haysataa 3 weel. weelka koowaad waa 8 liter qaad, waxaana ku jira caanaha ugu buuxaa. weelka labaad waa 5 liter qaad, waa faaruq.
weelka saddexaadna waa 3 liter qaad waa faaru hadaba sidee baad labadan qof ugu qaybinaysa caanaha 30 ilbiriqsi ay daysta سوق قبينا من آخر تيشن سوق معانو لا بقف واي لا بقف ها وحنا عايز تسد حويل من شغل الترقادة مسد على الترقادة يكنس ديد الترقادة يحنا عايز بجرام مو قيب سمي سد حويل وهو قيب سمي أفر أفر سيري سد حويل من عيد هل يعلح هل يعلح معنا أفر لي ترى مدايري دود ما قررني سواش وحي هاي وحا الشيخ تا سداد ليتر وعانا ايال ربائنا دو قيبسو لبقف اسلامر كاسنا دو سيسو سي اسلائك وحا دا يستسد حويل ويلك كواد واسداد ليتر قاد وحا كجر عانا ويلك لبادنا واش اللي ترقاد وحا كجرة وفارو ويلك صدحانا وصدح اللي ترقاد وفارو هذا بس إسلاك وقو قيبي أيها الوغيرين لما ناس قفوت مركة كوات استبيضة عن مرة ينفيرية نمبر كو وحان سوق هذا يا ويلك قادة صدح اللي تر وحان نكشو بيا صدح اللي تر ومبوحين يا مركة عن صدح اللي تر كشو بس صدح اللي ترقاد كا شان لتر قاد كوا فاروق سيدة لتر قاد كان وحا كجرتا شان لتر عانا وحان سمعين يا سدح دي لتر ايان سوق هذا يا كدبنا وحان كشوبا يا شان تي لتر اي فاروق اها اما ويلكي شان لتر قاد كا اي فاروق اها هذا محانا يستا وحانا يستا ويلكي شان لتر قاد كا اها او اي كجرتو سدح لتر ويلكي سدد لتر قاد كاها او اي كجرتو شن لتر يويلكي سدح لتر قاد كاها او ابر اه وحان سمينا يا سدح لتر قاد كا ايان وحان سوق هذا يا سدد لتر قاد كا مرلبات وحان نكشب يا سدح لتر قاد كا ايان كو قدينا يا marka 3 liter qaadka ku gadiyo 3 liter qaadka waxa ku jira 3 liter een 5 liter qaadkana waxa ku jira 3 liter 8 liter qaadkana waxa ku jira 2 liter maxaa sameynaya 3 liter qaadka ayaa waxaan ku baneynaya 5 liter qaadka wuxuuna noqonaya 5 liter qaadka ayaa buuxsamaya 3 liter qaadkana waxa ku haraya 1 liter maxaan haystaa marka 1 liter oo ku jirta ee 3 liter qaadka 2 liter oo ku jirta 8 liter qaadka iyo 5 liter oo ku jirta 5 liter qaadka markaan meeshaas marayo waxaan sameynayaa een 2 liter ee 3 laha ku jira ayaa waxaan ku shubayaa 5 laha waan sameeyay kadibna waxay noqdaan min shan marka leh saddex laha ayaan ku shubayaa shan laha oo aan buuxinayaa shan liter ayuu noqonayaa shan laha waxa ku jira shan liter sanad idin sheegay sideed lahana waxa ku jira 2 liter kadib shan laha ayaan ka gadinayaa 5 liter oo waxaan ku shubayaa 8 liter laha 8 liter laha hadda meeqa ku jirta waxa ku jirta 7 liter sababtoo ah hore waxa ugu jirtay 2 liter waxaan ku shubay 5 liter ee ku jirtay 5 liter qaadka 3 liter qaadka waxa ku jira 1 liter 5 lahana dad u yahay waa eber halka liter ee ku jira 3 liter qaadka ayaa waxaan ku baneynaya 5 laha oo eber ah maxaan hadda haystaa 3 liter qaadka oo eber ah 5 laha oo ay ku jirto 1 liter iyo 8 laha oo ay ku jirto 7 liter
waxaan sameynayaa 8-7 liter ay ku jirtay ayaan waxaan ku banaynayaa 3 liter qaadka. Meeqa 3 liter qaadka igu jirta? 3 liter uuna buuxaa. 8 liter meeqa ku hartay? 4 liter oo saxa. Sababtoo ah 7 liter ayaa ku jirtay, markaan 3 ka shubo waxaa ku haraysa 4 liter. Shallahana maxaa ku jirta? 1 liter. Sadexlaha 3 ku jirtay ayaan ka qaadaya, waxaan ku banaynayaa shallaha. Sidaas shallaha waxaa ugu jiraysa 4 liter, 8 liter waxaa ugu jiraysa 4 liter. Labada qof ayaan kala siinayaa. Waxaan leeyahay adna afartaada waa tana, adna afartaada waa tana. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Hagaag dhageystaha ku jira qadka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Codka kor u qaad, magaca iyo meesha aad joogto. Cismaan Maxamed Cumar Xaafadan. Kuma maqlaayo. Cismaan Maxamed Cumar Xaafadan. Cismaan Maxamed Cumar Xaafadan Duwadaag jooga, nambar qabso. Nambar Bicaad Ibraahim. Waa ka xumahay dhageystahaasi, si waxaan uma u hadlayo. Codkan kor u qaad si lagu maqlo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca iyo meesha aad joogto? Muusaleemaal, tuulada Halgeed. Muusaleemaal, Halgeed see lagu yahay? Waa lagu fiican yahay walaal. Fataadaha biyaha isee ka tihid? Maasha allah, anagu waa ka fiicanahay. Intii ku barakacay allah badbaadiyo. Alxamdulilah, ilaahay ha badbaadiyo. Nambar qabso. Nambarka lixaad. Nambarka lixaad ee barnaamijka waa yahay. Su-aasha ku qosan u diyaargarow. Waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo aad arki karto balse aadan ku taaban karin gacantaada midig. Mar labaad, waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo aad arki karto balse aadan ku taaban karin gacantaada midigta ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah balse oo aad arkayso balse aadan ku taaban karin gacantaada midgeed. 30 ilbiriqsi aad haystaa. jawaabta daa isku day waxa waa xilinta ugu horeysa waa istijada. Xilinta labaadna waa adina sanka. Sankaaga ma arkii? Iya, sankaaga ma arkii? Sankaaga ma arkii? Ora ii keentube muu sanka weyn waya? Iya, sanka weyn waya. Jirin weyna qof sankiis arkaya ma jirto. Sanka meesha kor oo inaad dareento mooye, sanka toos looma arko. Marka maqaadan daabisa wayay muusa. Muusa garab. Waayay oo maasay yahay dhageystayaagu dambeeyeen soo wacay. Su-aasha la weydiiyey waa isku dayay laakiin waa u garan waayay. Labada xubnood ee gacantaada midigtaa ku yaala oo aadan taaban karin, anaa ku tusaaya dhageyso. Marka koowaad waa halkan, laabatada gacanta ama xusulka gacanta waaye. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, laakiin ma taaban karo oo kuma taaban kara gacantayda midigta ah. Kana ma taaban kari, laakiin bidixda waa ku taaban karaa. Xubinta labaad ee korkayga ku taala ama jirkayga ka mid ah oo aan gacanta midig ku taaban karinna waa halkan jijinta ah ama cumacunyaha loo yaqaano ama isgalka gacanta oo ay faraha ku yaalaan. Haddii aan rabo inaan taabto ma taaban karo, laakiin waa arkayaa. Waa labadaas meel. Waayahay meel kale oo aan arkayo oo aanan taaban karin oo aan gacanta midig ku taaban karin ma jirto. Haddaan arko waa taaban karaa. Waayahay asalaamu calaykum dhegeyse. Waalaykum salaam waraxmatullaahi. Magaca iyo meesha joogto? Axmed Saalax Maxamed. Axmed Saalax Maxamed, soo dhowo, nambar qabso. Nambarka labaad ee barnaamijka. Nambarka labaad ee barnaamijka miyaa? Waayahay. Waxaad sheegtaa wadanka iyo halka ay ku taalo magaalada Kabadookiya. Waxaad sheegtaa wadanka iyo halka ay ku taalo magaalada Kabadookiya. Mar saddexaad,
waxaad sheegtaa waddanka iyo halka ay ku taalo magaalada Kabadokiya. Sodon ibn Rasaad haystaa. waxaad sheegtaa waddanka iyo halka ay ku taalo magaalada Kabadokiya waa u garan waayey. Kabadokiya waa magaalo ku taala dhulka hoostiisa, waxayna waddan ahaan ku taalaa waddanka Turkiga. Magaalada Kabadokiya waxay ku taalaa dhulka hoostiisa, waxayna waddan ahaan ku taalaa waddanka Turkiga. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal soo dhow magaca iyo meesha joogto. Waa Sakariyo Xuseen Cabdulle. Sakariyo, codka kor u qaada, inta wadaag seel ugu yahay. الو في عيا ساعد فاز نمبر 5 نمبر 17 نمبر 17 هوراي ايا لو قبسداي سكريا وان كاغه مهدلينيا نمبر لا قبسداي اسك الهاليه نمبرودنا وا 12. هلو السلام عليكم. ولا المغعي ميشا جوجتو محمد نمبر قبسو نمبر كشنات هوراي ايا لو قبسداي وان كاغه مهدلينيا اسكو دايغاغا غوردو ودا سوسو لابان دونا حساتي سمتن. Mar kasta, meel kasta, iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub marka la dhameys. Waa maxay dhameys? Dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid gashubo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees. Waa yahay oo mahadsantahay shirkadda isgaarsiinta geygeeda ee Samtel adeegyada internet iyo ku hadal oo ay ula diyaar tahay macaamiisheeda. Samtel guuleyso. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal magaca iyo meesha joogto? Cabdiqaadir Ibraahim Cali Cabdi Dudar. Cabdiqaadir, nambar 5. Nambarka 8 Ibraahim. Nambarka 8 ee barnaamijka waa nambarkii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Dhageystihii ugu dambeeyay ayaadna noqon doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa sheegtaa nin ayaa wiil waxa uu u noqday adeer laxmi ah. Muddo kadibna waxa uu ogaaday isla wiilkii uu adeerka u ahaa inuu yahay abtigiisa saxda ah. Haddaba sideebay ku dhici kartaa wiil adeer run loo yahay in loo noqdo abti run ah? Mar labaad, waxaad sheegtaa nin ayaa wiil waxa uu u noqday adeer laxmi ah. Muddo kadibna waxa uu ogaaday isla wiilkii uu adeerka u ahaa inuu yahay abtigiisa saxda ah. Haddaba sideebay ku dhici kartaa wiil adeer run ah loo yahay in uu abti run ah qof u noqdo adeer u ahaa? Mar saddexaad, waxaad sheegtaa nin ayaa wiil waxa uu u noqday adeer laxmi ah. Muddo kadibna waxa uu ogaaday isla wiilkii inuu u yahay adeer abti sax ah. Haddaba sideebuu wiilkan adeerka saxda loo ahaa abti saxa ugu noqon karaa ninkii adeerka saxda u ahaa? Wuxuuba waa wada saxee soddon ila bilaqseed haystaa. Six, five, four, three, two, one, zero. Well, she's Miss Arosi. Ah.
كي ولا جيس لعروس أمرك يا نينك أذيرك نينك أذيرك ولا جيس العروس أمه نينك أذيرك ولا جيس دي لعروسه عنو قدلنا عيو وحسوية هي أبتي لكن عنو قاسو حمي إيه عنو قل أبتي له إيه هيا ما يصير ولا ديك هو قدر سنة يثبت كله كاس تازو كافر شلون ده ويا هو ما سير أنا كيس تاسي سنقول رخ البدن أو يسمو ده يو كان جواب سواء جايس بس وقرب واي واي هاي سواء شلون ويديه نقيستي قدام بيو حيا هاي واحد شيكتها من أيها وحو أغادي إن أو أذير سحاوية هاي ويل مركي وسيو ورايستير وحو أغادي ويل كي أذير كووها إن أو أبتكي سحاوية هاي وحا أبتل لون نغضيبا إسلاني كي أذير كأها حتى بس إذا يكون عدائيا الويل مركا تسالة عن بسينا يا وحا تسالة وصو غادن هنا مهد جوكر أو فرسامة ده هيا يوسف أو بكر أو كاميرا ده هيا marka mahad waxaan ka dhigeynaa wiil uu dhalay yusuf yusuf iyo mahad way is dhaleen markaan mahad waxa la yiraahdaa mahad yusuf waye mahad wuxuu guursanayaa islaan 53 sano jirta oo la yiraahdo maryam ama maryama mahad islaantii maryama la dhahayay isaga oo qaba ويكون مهد إسلامتي سمريما جوهر يكون ليهين وذلك يوسف وير وير واي إسلام مقابو إسلام تواكدمت وذلك يوسف حمر إساقو جوهو أركي مريم تيقو قبي ويل كي سمهد قبر أيضا الشيء اللي رادو صفيو أو قروبه وذلك يوسف وحو قرسان دورا gabadhi garoobta ahay ee maryan ay dhashay nakab waan ka xasilay ma sha Allah maryan maxay u tahay horta yusuf yusuf maryan maxay u tahay marka koowaad ilaa yusuf wuxuu dhalay maryan ninkeeda ee mahad ah maryan yusuf maxay u noqonay maryan ko مروى أصدقه وسيدي صدقه وطهي صفية أو أي مريم داشي وحاقة بيوسف سيدي صحيح يقول نقونه صدقه مروى جبنيسة أو ياقبة ويل كيسة محد أياقبة انت اسم الله إلا فهمي واي هاي شاكاتو مركا انت اسجوكتو وحاق دلندونا مركا ويل أيا دلندونا ويل كاس نلان دونا مدنا أذير نقونا عيا مدنا أبتيغ نقونا عيا وعلاو ويل سيدة إسود على عيان عيان أركينا مرك حد وحادا عيسى إسلام تي مريانا حايد عيادا ليس ويل ويل كاي مريانا شياء أبوة مات ila mariyam mahad asqaba ma oo hay wiilkaas uu dhalay mahad oo yusuf baas u yahay abko ama awowe way wiilka mahad noo hay marka joogo meeshiis joogo noo hay safiyo ma taqaanin safiyo yaa dhalay safiyo mariyam aad dhashay mariye ahayd mahad naqtiis laak safiya qow yusuf يوسف يا واي ما هذا دوغيس مك ويلو كغسة وصارع عط يوسف عايز ما موت ويل عضو نك كغسي ما شو حاقول ده شيء ويل خلاه ما هاد يا أوجوري ويل يوسف نهاد مع أوجور ويل لما ده ويل هاد والد سوى مركع عرقنه سوى والد سويهين هرت انت انا لما ده ويل سويهين انا نآذين ويل كهاد يوسف أودلي إيه ما هاد بعزيهين ولا على وهاي سوى ولا لكوي
مهدي يوسف يا أبو كري يوسف على قلنا لو أنسوا أبوه ما هو لكن محنا ماشان تاجد محنا ده بحاجة هاي ويل كاس وحلقة دلعي ماريان قبض أيد الشو ما حد أدير وياه على قلنا له هذا ويسا على قلنا هذا ويسا في تمولة كلامه ويا هاي لبده ويلا إيمانه إن أمريكا ويل كهوا يا ماريان أيد الشيء هوا يا ماريان يعقبه mahad wiilka hooyo maryan ay dhashay muxuu u yahay wiilka ay dhashay safiyo safiya dal hooyo marna dhashay wiilkan ay dhalay hooyo marna dhashay sasbaxbi walaalo mujaddid wa isku hooyo safiyada yusuf uu qabo safiyada yusuf uu qabo iyo maryanta umahad qabo wa isku hooyo ilmaheeda labaas wa isku hooyo waxa isku hooya wiilki mahad u dhalay oo uu ka dhalay hooyo maryan iyo safiya oo uu qabo yusuf ta isku hooyo waaya safiya wiilkeeda kan isku hooyadu u yihiin maxsuu yahay abti tasmao ilaa safiyo cunugii dhasho safiyo walaalkeed ma soo noqonaa abtiis u yawli abti saxwa walaashis oo isku hooyadii yihiin oo isku naas nuugeen a dhashay waaye waxaan ogaanay marka cunuga hooyo maryan oo mahad u dhalay hooyo maryan cunugeeda oo mahad aabaha isu yahay cunug kasto safiyo dhasho wax soo noqonaa abti meeshii uu ahaay marka cunugii safiye dhashin oo keen marka safiye cunugii dhashay ka dhalay yusuf aw yusuf yasdhalay marka mahad mahad ka yasdhalay safiye walaalkeed allah waxaan isku dhagan waay mahad yasdhalay safiye walaalkeed hadaba cunuga safiye ay dhashay iyo mahad haday walaalay yihiin isku aabo way ma aha cunuga hooyo maryan ay dhashay oo ismahad dhali maxas cunugan oo safiye ay dhashay isu yahay adeer isu yahay hadba fahanteen uma leena cunuga safiye ay dhashay wuxuu la dhashay mahad oo isku aabo yihiin sidaas darteed cunugaas adeer way yes adeer u yahay maryan oo mahad uu qabo cunugay dhashay adeer u yahay cunuga mahad uu dhalay oo maryan ay dhashayna wuxuu la dhashay safiyada dhashay ninkan adeerka ah sidaas darteed maadaama walaashiis ay dhashay isna abti ayuu yahay marka waa abti sax ah iyo adeer sax ah labadan waxay walaalo ka yihiin dhinaca hooyada labadanna waxay walaalo ka yihiin dhinaca aabaha inaad fahanteen ayaan rajaynayaa gudahan intaas ayaan jeclaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka tartan aqooneedka shaqsi shaqsiga ee warbaahinta City oo ay taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta geeyigeena ee Samtel sida aad la socoteen oo aad ka dhageysanayseen kula daawanayseen barnaamijka waa hal xiraalayaal ayay u badnaayeen maanta oo aan ku furfurayno maskaxda daawadayaasheena iyo dhageystayaasheena in badan oo idinka idin ka mid a waad isku daydeen qaybaha hoose ee commentiga youtube-ka iyo facebookaba waad isku daydeen kuwiina guulaystay guulaysta kuwiina isku dayay guulaysta kuwii la socday guulaysta kuwiina soo wacay guulaysta kuwii aan ka qabannay guulaysta kuwii aan ka qaban weynay guulaysta kuwii u suurtagali weysa guulaysta kuwiina dhagaysanaya guulaysta kuwiina daawanaya guulaysta ramadaan kariim barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono aniga oo shaasha idinla socodsiinayay waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo ramadaan kariim.